meelaana marin male. Ilaahay baa inu ku dhaari, rasuulkii saa inu ku dhaari. Ilmeygii ha layla hadalsi oo si fiican ha layla hadalsi oo meeshay ku nool yihiin idinkaay taqaaniin in maalin laga qaaday anuga laga qadar baa loo qaaday meel kale moog. Waa saddex wiil oo min 19 2018 Nuur Daahir Nuur 18 uu jira. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ruqya Maxamed Cabdille. Magaca Ruqya Sheekey. Waxaan ka cabanayaa 2 wiil anigu aan dhalay imidan habaryar oo ahay ayaa iga maqan. Markii iigu dambeysay anoo marka jooga ayay ila soo hadleen. Waxay dhaheen hooyo waxaan aadaynaa dalka Qatar ayaan u soconaa. Difaaca dalka ayaan u soconaa. War waa maxay wax saasaan u soconaa hooyo nacafi waa baxaynaa. Ogowso hooyo inaan baxnay. Waayahay. Sidaan aan u joogay oon dhegta iigu taagnaa la wiilashaad goormay kula soo hadlayaan ayaa waxaa la yidhi 12 wiil ayaa la keenay xalane. Xalanaan tagay waan ka waayay. Elboorkaa la keenay la waa ka waayay. Isbitaal Digfeer baa la keenay waa ka waayay. Isbitaal Madiina la yidhi waa ka waayay. Waxaan codsanhaya ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan baarlamaanka inay wiilashaadii sida ugu dhaqsiyaha badan ay ila hadalsiiyaan. Ma hoydo oo ma harsado oo wadnaha ay go'aan. Iyo wiil habaryar uu ahay baa iga maqan. Laba anigu aan dhalay mid habary uu ahay iga maqan. Ma hoydo mana harsado, qalbiga dhan baa i hurahay. Baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo wasiirada dhammaan waxaan ka codsanahay inay wiilashaadii ila soo hadalsiiyaan. Meeshay jiraan ay ii sheegaan. Saasaan codsanahay. Waxaan hooyo Soomaaliya dhibaataysan. Wiilashaadu inay Qatar jiraan oo maaragtay ay xaqiiqo ku yihiin iyo inay Eritrea jiraan ma u falaysaa wax xaqiiqa? Wax xaqiiqa oo aan hayo midna ma laha. Qatar baan aadaynaa bay idhaheen. Eritrea kuma ogey. Qatar baan ku ogaa sidii la ii sheegay oo nimankii la socday oo madaxdaha qaar ka mid ay idhaheen wiilash waxaa loo qaaday Qatar. Waa loo qaaday. Iridda maalintii la qaadahay baan imid. Waa la iga sii deyn diiday iridda anoo rabay inaan wiilash la hadlo oon arko. Waa la ii diiday nimankii ciidanka banaanka jooga ii diidayeen. Ma gelaysid yidhaahdeen iridda. Iriddaas waxay ku taallaa maama Qadiijo. Imise bilood ama maalmood kaa maqan yihiin? Waxay iga maqan yihiin 2 bilood iyo 15. 2 bilood iyo 16 iyo 17 beri bay iga maqan yihiin. Wax hadal iyo warar kama hayo. Sida aad kusoo barbaarisay ilmahaasi, sida kusoo korisay adiga xaaladaada madad lagu? Wiilashaas waxaan kusoo koriyay Ilaahay subxaanahu watacaala ba og. Maanta xaaladda waa la socota waddanka sida ahayd. Aabe ilama kun, adeer ilama kun, awow ilama kun, cidna ibna dugsi sare midna ka baxay midna dugsi sare uu ku jiray. Galaaskii saddexaad oo dugsi sare ayuu ku jiray. Form 4 bis baa u dhimana. Ogaanta intaas aniga ayaa la soo rafaaday. Maanta markaan laa waxbay kugu qabanayaan in la yidhaah qaar baa la qariyo meeshaan bay is galeen. Xalanay ku jiraan xagga dowladda inay committee ka bixisaan sugaay intaas dhagaha ii taagna. Waxaan lahaa goormay ka bixin doonta, goormay dadweynaha la soo hadli doonta, goormay dhihi doonta war waxaas ma jiraan iyo waa jiraan iyo meydkiina hooda goormay dhihi doonta. Yaa waxaan dadweynaha dadka ummadda Soomaaliya dhan aan ka codsanahaya waxay maqlahayoon inay wiilashi si degdeg layla hadalsii oon ogaaday inay nool yihiin. Hooyo waxaa caruur ka maqantaan, wadnihii baa gubanay oo beerka xanuuna. Waa dareemi karta hooyo ilmo ka maqan yihiin. Habeen barki intaan iska baxaa waxaan raadinhayaa iyagii. Magacyadoodana la wadaag saddexdeeda? Kamaal Daahir Nuur iyo Kamaal Daahir Nuur waa laba da'aad oo isku xigtay. Ibraahim Aadan walaashay baa dhashay. Shamse Maxamed Cabdillaan dhashay. Anna Ruqya Maxamed Cabdillaan. Waa Israa'iin saddexdu in isku diyaarad saarnaayeen baa la ii sheegay. Faq iyo ruux waxaan haya male. Haddii loo baahdo inagula soo hadlo taleefankaaga u sheegdo ku daawanaya. Taleefankay waa 5 18 30 58. Marka lagu celiyo. Taleefankaygu waa 5 18 30 58. Taleefankaygu waa 5 18 30 58. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dowladda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, baarlamaanka, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed bay u taagan yihiin. Yaysa dhagaha naga furaysa. Hooyo beerku maqan yahaan. Hooyo aan seexan baan amiinka ma harsado. Waa soo taaganahay. Ilaahay baa inu ku dhaari, rasuulkiisa inu ku dhaari. Ilmeygi meel ay jiraa ila hadalsii. Hal mar haddii la ila hadalsii waa gab ilaa. Waa nurdilaa. Qalbigaa ii degilaa.
baarlamaanka haddii ummadda soomaali u taagay waxaan ka codsaday inay ila hadalsiiyaan ilmay hooyo baanbaan hooyo dhibaataysan baan habeenku waa ay hor yimaadaan anoo la hadlaya arka waa eber gogosheen ka raadiya waa eber sariirteed markaa gol waa qaraab waa meelaana marin male ilaahay baa inuu ku dhaa rasuulkiisa inu ku dhaari ilmeygii ha layla hadalsii oo si fiican ha layla hadalsii oo meeshay ku nool yihiin idinkaay taqaaneen in maalin laga qaada anuga laga qadar baa loo qaada meel kale moog waa saddex wiil oo min toban iyo sagaal laba iyo jeed midna toban iyo sideed jir nuur nuur daahir nuur toban iyo sideed sanu jira allah loo janu baa iska gayuraysa faqiy ruuxnaga kuu nambale nolosha adduunka waxay taraysa male nool adduunyaa waxay taray wallahi nisa noolay tarin ilaa ciyaalkaygaa gaadh habeenka waa raaraadiya waa waaya gadoo arka inaa hurdo